cunada sharafta leh way idin salaamayaa waxaan rabaa inaan dhaho dhowr qodob oo warbixinta xisaab xirka sanadka 2023 ay noo soo gudbiyeen guddiga maaliyadda ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya marka koowaad guddiga iyo wasaaradaba waa u mahadcelinayaa waxaan ugu mahadcelinayaana waxa weeye horta bal wax un xisaab xir u eg in la keenay baarlamaanka sababtoo ah baarlamaanka markaan annagu nimideen ku cusbayn wixii aan ka doodaynay waad ogtihiin oo waxay ahayd xisaab xir lama keenin saddexdii sane ee ugu dambaysay wasiirkan uu ku doodayey adigu haddaadan ka doodin anigu waxba igama gelin laakiin xisaab xirkoo saxiixan baan hayaa sanadkii hore sidaan oo kalean oga doodnay xisaab xirka sida warbixinta ee loo soo gudbiyey ee guddiga uu soo gudbiyey inaysan sax ahayn isla sanadkanna waxaa lagu celiyey weliba waxaan xasuustaa in la celiyey baan u maraynaya oo layidhi faahfaahin inoo keena isla sanadkanna intii baa lagu soo celiyey oo wixii oonan faahfaahsaneyn oo madaxyo iyo lambaris laysbarbar dhigaya keliya ah ayaa la keenay baarlamaanka marka la yidhaahdo arrimaha maaliyadda waa arrimaha ugu xasaasisan waddan walbe haddaad akhrisaan qaanuunadooda iyo shuruucdooda waxaa laga rabanaa cidda ay korjoogtaynta iyo maalka dowladda ay dowladda ay maalka ay shacabka u ilaaliyaan waa baarlamaanka waxaa la rabaa markaa si hufan in xisaab xirka loo soo gudbiyo oo guddiga shaqo hufan uu qabto haddii xitaa ay wax adag noqdaan in ay ka codsadaan dowladda iyo in loo keeno khubaro waxa kan u faahfaahiyo oo soo kala dhigdhigo ayaa loo baahan yahay wax la fududaysto marka ma ahan arrimaha maaliyadda iyo xisaab xirkooda iyo sidoo kaleba iyo miisaaniyadda waxaan u baahannahay in la sameeyo lambariskan laysdul dhigay keliya ma ahana inay faahfaahin jirto faahfaahinta annagaan codsanaynana marka dahadiid adeeg intaasuu ahaa ama agab baa lasoo gaday annaga rasiidna kaama rabno meeqay kuraas ahayd iyo meeqay miisas ahaydna ma rabno laakiin waxaan rabnaa wasaarad hebel intaanay u qoondaysnayd miisaaniyaddii intaanay ku soo gadatay adeeg iyo intaanay mushaar ku baxday iyo inay tahay oo buuggaasoo weyn kanna laga soo gaabiyey inaan hayno oo annagu tixraac inta samayno waxaan inay isdaabaqayaan oy sax yihiin inaan heli karno oo baarlamaanku heli karo waa sax guddiga maaliyadda rag ka mid oo halka yimid waxay sheegeen in su'aalaha baarlamaanka uu qabo wax la fahmaya aysan ahayn wax la fahmaya waxay ku tahay qodobka lixaad bogga ugu dambeeya bogga shanaada tusaale ahaan waxaad dhahdeen dowlad goboleedyada kabka la siiyo waa 173,026,533 tusaale ahaan dowlad goboleedyada oo dhan baa waxaad dhahdeen intaasaa la siiyaa oo inta loo qoondeeyey waa intaa intay heleenna waa 126 baad dhahdeen meeqa dowlad goboleed weeye lacagahan inta aad siiseen ee la siiyey waa inaan arki karaa bugga ka arki karaa siday u kala qaateen jubbaland maxay heshay koonfur galbeed maxay heshay hirshabeelle maxay heshayna waa inay ku caddahay sidoo kale xisaab xirka waan arki karaa sidoo kale waa inaan arki karaa oo xisaab xirka aan ka arki karaa maxaa mashaariic ah maxaa dhaqaale iyo lacag ah iyaduna waa inaan arki karaa laakiin anigu sidan kuma aqbali karo in ay tahay xisaab xirkii 726,000,000 ayaa dowlad goboleedya la siiyey sidaan kuma qaadan karo oo kuma aqbali karo xitaa waa inaan cadaaladda ka fiiriyaa oo dowlad goboleedkayga mashaariic maxay heshay iyo maxay heshay iyo dadka aan mataliyay deegaanadayda maxaa gaaray inaan arki karo waayo tan annagu aan doonayno marka oo faahfaahinta aan ka doonayno waa taas faahfaahintan intaa la keenina anigu waxaan qabaa waxa kan inaysan ahayn xisaab xir inaysan ahayn oo dib loo celiyo baarlamaanka la keeno faahfaahinta xisaab xirka 2023 qodob waa qodobka guddiga waxaan kula dardaarmayaa oo qodobka iigu dambeeya mas-uuliyad aad u weyn baa saaranay mas-uuliyaddaas inay siday tahay u gutaan halkan waxaa laga dooday oo bil iyo ku dhowaad waxaan rabaa laba isbuuc bil aan dhihina laba isbuuc baarlamaanka ka doodayay
عباش الشعب كتمت وآه لعقو دلسارة ويكعبانيين قد قالوا ديبي قولها الشعب كا سدح بري وحالي يري ووحرنا أجند الآن وحالي يري وحا جند الله ما هيو إلا كان الشعب كي عباش ديسة وحي حكومة دو صحدين الله هو حاسي صحدي وحي أنا مولي الله سحينا الله هو حاسنا سحتان بيكو سعدان والشعب كي عباش ديسة أنك جوابنا هديك ليهن بارلمانكو وقيمة بيليا بارلمانكو وحونا قرية إن المسؤولية عن حين ينتسكو ورجنو عن شعبك كو ورجنو صابتو قضب ككوبات الدستور كنغا فقردي سلابة حي قبتا أود إنو ليه شعبك لحساب تنكا كمدا كرجوكتين عن كبدا أنغا أيو نوو كي شيء أود أيري أود أمرك أنو حدان قبنو دوين عندنا شعب كيو بارلمان كي حكومة دلوي حساب تما ينقبرا دعنا يه لحساب تما او ايدينكي وحا ويهي مكسو وريبت وانا ما سنتي